qaab kale oo la leeyahay oo rag mas-uuliyiin hore ahaa ay leeyihiin dimuqraadiyada la tayayna. Marka waa in jimcaha laysu soo baxo banaanbaxyada, iyagana waxaa la adeegsadaa dhallinyarada iyo haweenka inta badan. Isbahaysiyaan marka waxaan rabnay oon ugu yeernay garabyada dhallinyarada iyo haweenka inaan arintaas uga digno dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxay ku baaqeen niman odayaala oo saldhig ka dhigtay bilihii ugu dambeeyey Hotel Jazeera. Markay wax kasta sameeyeen oo bulsho dhageysata waayeen oo banaanbaxyama cusba intaan xusuusto dhowr jeer ayay abaabuleen oo cod soo baxda waayeen oo markii dambe dhallinyaro qoryaalo la keenay oo banaanbaxay sameynayaan la leeyahay oo ay shaqay weysay, waxay dadka u sheegeen 8 February in la kala baxayo oo dalka ka saarayaan dowladda. Dabcan waxaa dhici karta in ballamo kale iyaguna ay qolo lasoo galeen oo la leeyahay kontraatku uu yahay waxaaya waxaasaan qabanaa sidaasaan u qabanaynaa. Marka intii kale markay fashilmeen arrinta hadda waxay maraysaa waxa la diidan yahay xoriyatul qowl ama banaanbaxa la diidan yahay oon tijaabinaynaa inaan la diidi karin. Xoriyatul qowl waa wax wanaagsan, waa wax loo dagaalamay oo dadka dalkan iska leh Soomaaliyeed dowladoodu dhammaaday u dhacday ama loo riday caburin. Caburintii waxay keentay in qarankeena burburo. Bacda shida wataacab 10 sano kadib ayaa dowladda ugu horreysa lagu soo yagleelay Jabuuti oo parliamentary system ah oo habbeelad noogu dhisa. Ma shida yarayn oo lama dhihi karo 20-kaas sano ee aan dowladaha kala gegedisana ku meel gaarka u badnaa haysanay. Xoriyatul qowla la gaaray ama waa laga gudbay dictatorship oo dowladan dowladii ka horreeyay ayaa wax ka qabtay. Wax yar xusuusiya marka shacabka Soomaaliyeed, horta nimanka ku baaqaya in laysu soo baxo jimco 19 February magaaladan maaragtaa wixii la dhihi jiray guga carabta amba 2011-kii wixii ka dhacay dalalka carabta oo kale wax lamida ay ka dhacaan. Wuxuu yidhi gelinsoor yuu tegin yuu gudbin, gelinsoor ha tago yuu gudbina geeshkaad wadataa nin baay. Banaanbax iyo haddambeeyaana xeendaabkan yaro eeroboorka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda iyagu meesha yar ee dowladdu ku ilaaliso ee eeroboorka iyo Hotel Jazeera u dhexeysa antay ka guuraan ma degi karaan Tawfiiq iyo Jungle iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo xamar annaga leh waana la isku dilaa hadda jooga xamarmaha Hotel Jazeera eeroboorka inta ka dhex leh waa maya kama guuri karaan meesha yare nabadgelyada eeroboorka laga ilaaliyo iyagana lagu ilaaliyo ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan isagu tegi karin gurigii milki ahaan u lahaa oo xamar ku yiil ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed la iskugu yimaado, hala gubilaamiyada, hala ciidamada qaranka, hala weeraro. Waa final stage. Qofku marka uu kansara kugu dhaco la yiraahdo rajana ma lihid. Marka dhaqaatiirta ay ku wargeliyaan in kelyihii soo dhinteen, baarka dhinteen, waxa dhinteen,
هذا مسلم يهانا وحقوق السيادة إيبان وأول بنو دمالها وأوغا هذا غلق لي يهانا دا أول ولا أوغا السيادة مركا نمكي وضياشاها مركا كنسر سياسة هذا كدع سياسة دا حقا اللو دا حقا اللو دا إيد فبروري بعد ذاتك اللقوب باللمية إيد فبروري وحبسنا بدلين وايو أيقو حتى ويقاينين وحبس بدلين إلهي أمركس لكن وضع مساكينته أيها اللغوه اللغلين هاي إذ فبروري واحد كوري 10 سبتمبر 2016 أيكو أكد دولة حسن شيق مان ديت كيدو محاد عاي وحبا اسمه بدلين وحنا اسمه بدلي كرين إذ فبروري روكا لوريغا حكمك مركا قف السجي وحي وكسو شقي إيو هالكا وشال الجوغي أنتيس إلا وسير ربا إنا وحكا لدتك كقضا تا أدر دتك أنا سيستين كدي مردلان أنت شقيسا أرماء أبابلك أو القصة بسن جمعها إيو وحي لمديهين أولا اللي يرد لن يرده الصبح حالا نمان بدانا أركاي أو أضيالة أو فيسبوك لايف وصوق علي أو دها هي وينو تياتر كبالكي ترجير كدهسو oo ka hadlayo soo baxa dhahay ah waxa hir dibidana xusuusiyo nimankaas iyo taariikhda in yar taban madaxweena xasan sheeq iyo tiimkiisa u badnaayeen tiimka xal hadlayay oo wasiiradiisa arrimaha gudaha ugu dambeeyay iyo ayaa ugu badnaayay xal rag hadlayo dhahay qofna ay ka heerina guriga laga soo baxo hadda ka horay sidaas sameeyay labada kunshant markii Itoobiyaanka waddanka soo galay ayay waxay abaabulen inta badan nimankaas waxay ahaayeen niman macallimiin ah iskoolo iyo jaamacad macallimiin ka ah ardada ay wax u dhigayeen ama ay maamulayeen ay waxay ku abaabulen inay inta baawr u keenaan oo ku raraan ay iidaal meel lagu yaa ku soo daashaan halka bay dhaba korkeeda ayagu xamar jooga inta baawr saaran ilmi yarka ay wax u dhigayeen ilmi Soomaalidu waa loog yahay oo iskooladii ayuu ay maamulayeen dhiganaayeen 170 Itoobiyaanka cagta mari lan waa cunugaan wiliga qor arag qor qaadin loo sheegay in jihada aad galeysa waxba kama duwana marka waa asal raggi oo berigaas ku caana maalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday haddana marka la u arka madaxtinimada inay ugu xiran tahay in weli waa iskooladii ay lahaayeen iyo jaamacadka ay lahaayeen ogow waa inaad xusuusnaataa maxaa maalin jimcaha looga dhigay mudaharaadka wax kale maaha iskoolada ayuu ay lahaayeen iyo jaamacadka ayagu ay lahaayeen ardada dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay jimcaha soo baxaan isla markaasna waxaa loo abaabulay dad kale ardadaasi iyo caruurtaas laaya si la yiraahdo dowladda ka mas'uula sababtoo ah weligaa ma aragtay barnaamij la ballamay la leeyahay 10 maalin kadib barnaamij la qabanayay waddan noocaan oo kala qolihii uu dadka la injiray fursad ay u tahay ayaguna siyaasadda dhamay u socdaan waxa waa in dad la isu soo baxsho dadkaasi la laayo amba kuwii dadka la injiray oo hadda sayidka oo ogtiin sida loo ilaaliyo madaxtooyada iridkeeda darad ku qarxinaya dadka ha laayeen ama iyagu ciidamo ay u diyaarsheen iyagu hadaf ku yahay waxa la dilay gabar barnaamijaysa ku dhimatay ayagu hadafka dhamay kale oo aan fahamsanayn gabadhu qaymaha ku fadhida ama wiilka ku dhimana waxa soo siyaasad naqan maayaan waxaad ogtiin ragga noocaas ah sidaas ku hadlaya inaanay habeen qura guryaha iyo magaalada ku leeyihiin ka degi karin kana ugana hooyo karin hay noo dambayso marka nin asagii dawladda ilaalinayso ee xeendaabki dawladda ku jira askartii dawladdu ilaalinayso ee meeshii ugu amaanka roonad naf ka dayay inuu ku noolaado caruurtiisa iyo haweenkii oo qabana dibadda hal qof oo kamid oo uusan dalka ka joog inuu sidii shalo iidaalo kale idinku abaabulo ee yiraahdo soo bax dhalinyaro ee la isku yimaado ee hadhow ti kaliya waxa uu ka rabataa inuu Facebook soo galo la yiraahdo qodobka 20-aad la jabshay dad banaan baxa ayaa la dilay yani siyaasadda dhan uu dan leeyahay oo inuu ka faa'iiday rabaystaas xusuusnow
banaanbaxii ay yiraahdeen hal isugu yimaado ilaa farmaajo tagi waayo oo weli filadi fadhiya weligiin ma aragteen intaasoo qaraxa dhacda intaasoo dada maalin walba la dilaa iyagoo ka banaanbaxayo dhahay looma adkaysan karo in shacabka saan loo laayo looma adkaysan karo iyagoo dhahaya ma aragte maya kama xumaadaan dadka la laynaayo qaraxyada lagu laynaa kama xumaadaan maalintii saddex jeer bay shir jareed qabtaan nimankaas edhey waaya ayay waxay efor magaalada yiilay intay qoraan ay sii daayaan oo yidhaahdaan afartii saacba ay abdate ka dhigaan siyaasadoodu meesha ay marayso. Waxaa kamid a hadalladooda gedo ishuugeeda iyo ciidamadii qaranka lagu daldalayaa gedo ma aragtin weli ayagoo dhahaya ba-aale waxaa haysta shabaab iyo niman afghanistan ka yimidiya iyo asia war ba-aalaha laga hadlo sida loo xoray lahaa iyagoo laga hadlaya ma aragteen gedo unbay ka hadlaan. Xasan sheekh iyo xasan cali kayr nina wuxuu kasoo jeedaa ceeldheer nina wuxuu kasoo jeedaa ceelbuur waxayna qabteen mas-uuliyadda ugu sareysa qaran laga qabtay qabteen weligood ayagoo intay qaranka joogeen ka hadlaaya ma aragteen oo dhahaya waa in laga xoreeyo dadka nimanka haysta tuulooyinka ayagoo ka yimaadeen ama degmooyinka ka yimaadeen ayagoo weligood ka hadlaaya intay ama qaranka joogeen ama banaanka joogeen oo dhahaya cadowga haysta dhulkii aan ka nimid dadka aan ka nimid maadnaan arag mana arkaysaan haddana waxaa sadar dadku waa ka garaad sarreeyaa laba kunna ma joogno siyitamaadkina ma joogno waxaan joognaa laba kun labaatan iyo kow xasan sheekh dimuqraadiyada uu ka hadlaya anugu ma garanaayo goortuu barta ma aqaan intuu xukunka jooga waxaa la dilay 18 xildhibaan 18 xildhibaan kulligood waxay hadda siyaasadaan isaga uga soo horjeeda dimuqraadiyadda marka xasan ka hadlaya waxaa kamid aha waxay uu sameeyey xilliga xasan xildhibaan la xiray shiirah la yiray waa nin xildhibaan oo in la baaro ogadiisa iyo sharciga aysan ku qorayn waxaa la xiray all station radio ku yaal waxaa kamid a universal kulmiya dalsan radi shabeelle idaacad xamar ku tiilo xilliga xasan sheekh aan la xirin maxaad u sheegaysaen waxa dhaca ma jirto stationkeeda aan la xirin ma jirto intaan idaacadda qaranka isuga hoos tagta aan ka ahayn maanta wuxuuna leeyahay dimuqraadiyada loo baahan yahay dadku inay banaanbaxaan ra-yigooda sheegaana loo baahan yahay timajilac iyo anigaa kamid aan kuwa xiray qora weligaanamaan aan qaadan kamanaa laakiin ra-yiyan sheegi jir marka dimuqraadiyada noo sheegaayo oo heer xildhibaanada asaga ka fikir duunaa ood ogtihiin qaarkood ciidanka madaxtooyada inay ku dileen sayidka qaarna ku dhaawaceen cabdalla boos iyo xildhibaanka lala u naxariistay yuusuf dire ku dhintay ayaa maanta wuxuu leeyahay waa in dimuqraadiyada la diidan yahay qodobka 20aad iyo 21aad ee la diidan yahay hagaag laakiin masar xasanow dadku ma aha afar jirro dhashay markaad adugu tagta kadib waxaan leeyahay dimuqraadiyada loo baahan yahay waa taageersannahay waxaan xisbiyada u dhisannahay ahayd adiga markaan kula doodayno kula dagaalamayno dadka laynta ka dheef ku dhahaynay ayaan ra-yiga xortaa ka hadlaynay adigoon adigu siyaasad weligaa ka fikirinaan xisbiya lahayn markaad adigu timidaad maxaa weeye annaga xabsiga noogu geli jirtay maxaa ra-yiga u sheegaysiin maxaa dadka u difaacaysiin waxaan habeen hore arkayay warqada uu soo dhigay cabdikariin guuleed oo dhahaya magaalada muqdisho dadka joogaa waa inay isu yimaadaan oo banaanbax sameeyaan oo xoriyadda ra-yiga la difaaco cabdikariinow aan ku xusuusay berigaad wasiirka amniga ahayd 8 dhallinyarada ahayd xabsiga laga soo bixiyey ee balaagsiil meydkooda 8 lagu tigay markii lagu waraystana aad tiri waxay ka boodeen xabsigay ka boodeen xabsigu balaagsiil kuma ah inta dhacdoo dhacday de amni laga hadlo lagu fashilo waa nimanka intay joogeen madaxtooyada qaranka duhurkii la qabsaday oo loogu soo galay madaxweynihii dil ka badbaaday waa nimanka baarlamaankii oo madaxtooye ku dhex yaala la qabsaday waa nimanka hay-addii saddexaad ee garsoorka la qabsaday wigansi iyo tabcaanimo iyo fashilaadna halkaasi markay joogeen ka joogeen
inay maanta annaga noo yeeriyaan haddaan reer hebelna waa 10 nin oo isku reer oo hotel jaziira joogta oo hal nimo reer kala maalin walba 3 jor caaya siyaasadnu arka sidaas waxay isticmaalaan erga la yiraa madaxweynihii hore madaxweynihii hore haddii farmaajo layahay adiguna madaxweynihii hore tahay arbacada maantaana isagu ha maamulo bal berri adigu madaxtooyada tago adna soo maamula kasoo hergal haddii wuxuu madaxweynihii hore u yahay madaxweynihii hore maaha waa madaxweynaha xilka haya waxaan rabnaa madaxweynaha xilka haya inuu ogolaado doorasho in la galo in sidii xilka uu ku wareejiy yacni markuu la wareegayay ama uu si xalaal dib ugu yimaado amaba qof kale uu ku wareejiyo la doorto soomaalidu dooratay laakiin maalasaf kenya waxay ku dooday warqaday soo saartay daraad kiiska baddahana loon joojiyo inta nin cusub oo annagu aan wadanaa uu ka imaanayo qaranka soomaaliya madaxweyne ka noqonayo waa niman yacni weligood ma aragtin kenya waxay ku dooday inay iska dhaaf badde ay leedahay kismaayo iyo dhul badan dhulkaas iyadoo ay leedahay daraaday soo sartay wasaaradda arrimaha dibadda hal kumanti nin mas-uuliyiinta horaa ka mid a ama kuwa hadda ag fadhiya ka mid a oo dhahaya xalaal ma ahayn waana khalad mana sheegan karta dhulkeena kenya soo dhahay ma aragtay maya laakiin subaxii 4 saac waxay ka hadlaan filla soomaaliya maanta duhurka waxay ka hadlaan filla soomaaliya iyo ninkii waxay waa ka dhamaadeen caawa 3 saac way isu yimaadeen waxay yidhahdeen filla soomaaliya ninka jooga ceebta meesha ka taagan fiir ayagiiyaa ka kala tegay hal nin baa la jiri jiray oo reer kale ahayo la dhihi jiray xalane markuu arkay ay ka qarin waayeen annagu haddaanu hawiyo nahay waa inaan fillada galnaa isagaas iga tig ninkii farsamada badnaa iyo faarax cabdiqaadir la dhihi jiray oo maalmahan ag fadhiya ma aragtay siday ugu dhagahadlaayeen ay lahayeen fahad waa in la dilaa waa in la yeelaa ninkaa reer oo xasan meesha jooga isagana uu isaga tig yaa isku soo haray marka 4 ayoo isku reer ah habeen walba aashiraa waxay xal isu sheegeen haddana maalin kale isu sheegeen waxay ka hadlaan qaraab dagaal inuu dhaco iyo in laysdilo iyo saan inaan la aqbali karin sida xasan sheekh lahaa wixii ka dhacay kaaraan annagaa ka dambeynay dowladdana loogu jawaabayo maxaa ka dhaca kaaraan galabtaas waxaa dhacay niman baa soo duulay 3 wiiloo booliis ay dileen oo uniform loo degmada kaaraan joogtay xasan habeenkii shir jareed u qabtay wuxuu yihi waa la sii wadaa buu yihi sidaas annagaana ka mas-uula inay duuban tahay oo berri maxkamad ku noqon karta xataa ma og xasana waxaa lenaa haddii xataa la isdilo laa qadar allahu in la isdilo in haddii qabiil loo kala tago xataa oo hadda ninka fillada jooga qabiil aad ku diidan tihiin isaguna qabiil kale unbuu noqonaya dadna qabiil aad islatihiin hata haddii qabiil qabiil loo kala jooga ina qolo walba un dee qoladeer iyo meesha joogi jirto unbay joogaysa marka mar kale waxaan ku baaqayaa absolutely isku dayga in dhalinyaro lasoo bixiyo waxbarata oo ubixi waddanka ah oo jaamacadaha iyo iskoolada nimankaasi maamulaan dhigata inta soo bixiyaan mooryaan kale loogu dhiibo ay dilaan markaa laga dhigo siyaasad dowladdii aa dadka laysa halkiina gabdhihiina iyo wiilashii halkan fadhiya ee dhallinyarada axsaabta waa idinkaga digayaa waana inaan la aqbalin waa inaad fahamtaan waxa meesha ku jira waa inaad tidhaahdaan horta bal adigu keen caruurtaada waa inaad tidhaahdaa adigu hebelow bal horta magaalada anigu waxaan deganahay howlwadaagaan deganahay aadna soo deg ilaa nin soomaaliya ha tahayo saad sheegayso reer muqdisho ah oo muqdisho iska leh ha ku jirin amisom agteeda ha deganaani bal soo bax ku dhah mar kale waxaan u hambalyeynaynaa guddigii laysku daray ee bay dhaba ku shirayay oo soo saaray in heshiis laga gaaray arrimihii laysku hayay doorashada ku horgudbanaa waa u hambalyeynaynaa madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedana waxaan ka rajaynaynaa doorasho hufan oo daah furan oo T16 ka dhacday ee ayadoo meydka uridda yaallo sida cadaada ka dhacday aan la dhahayn in doorashaa dhacday ama wixii jowhar ka dhacay oo hoolka ergada ku jirto aan xabada lagu dhex ridaynin waxaan rajaynaynaa doorasho tii ka duwan oo xalaala inay dhacdo mar kale iyo mar kale waa mahadsan tihiin premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa
lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.